xildhibaan indhaydh oo kamid mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland ayaa waxa uu dhaleelay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo wasaaraddaasi ku tilmaamay in aanay gudanin shaqadii ay u haysay qaranka jamhuuriyadda Somaliland horta waxaan aad ula yaabay waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu xilkeedii intay gabtay haddana hadlaysa saaka waxaan islaamiyada difaaca laakiin maadaama wasiirka anagii nagula kufay horta waan istifaacayna ayada una dul dhigay labadii bilood ee ugu dambeeyay labada guddi ee baarlamaanku ee mid anigu aan joogo midna Kijaandha joogo waxaanu qabanay hawshii ugu badnayd ee guddiyada arrimaha dibadda ee baarlamaanku horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa midowga Yurub baarlamaankiisii oo markii ay Brussels soo saartay warbixintii Somaliland dhanka ka ahayd xaqiiqdii dhabta ahayd ee Somaliland taalay iyo xaqiiqdii dhabta ahayd ee Soomaaliya taalay labadaba ka hadlay wasid qiimo leh Somaliland waxay tahayna sheegay Soomaaliya waxay tahayna sheegay waxay sheegeen lixdii bilood ee farmaajo joogay bini aadmiga lagu dulay dalka Soomaaliya la yiraahdo xukumo waxay sheegeen inuu soo dhaafay oo xuduudda Somaliland gudaheeda labadii nin ee ugu dambeeyay taleex lagu dilayna uu sheegay dad 2500 oo muwaadiniin Somaliland Soomaaliya in dawladda Soomaaliya ay taagta daran ee Puntland ay ku jirto ay kulaysay dalka Soomaaliya la yiraahdo Talyaani gumaysan jiray anagu baarlamaan ahaan baarlamaankii midowga Yurub waan xiriirnay warbixintii imika waxaan idinku dhiibay waa kala qaadan doontaane ay ka soo baxday midowga Yurub ee shirka iyo Soomaaliya ka hadlaysay waxa idin hayay Saciid oo hoonka jooga isaga idin qaybin doona waxay ka hadlaysaa shirka laftiisa Soomaaliya ka soo baxay meesha loogu yeeray hay'aduhu ugu yeereen laakiin baarlamaankii midowga Yurub oo dawladda Yurub bedelay oo Belgium degan markii ay waxa soo saareen uu fariistay wax ka duwan oo soo saaray waan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda saaka wasiir ku xigeenkii baan ugu dirnay waxa leenahay shaqadaadii haddaad adu gabtay anuu taayadii waan haynaa dhaliishay naga daa waxa kala aadinayna ka qaadan doontaan Saciid sanadkii Mareykanku waxa uu soo saaray iyo xaqiiqda dhabta ah ee Soomaaliland ka sheegay wuxuu ku qoray jariirada adduunka ugu weyn ee la yiraahdo New York Times anaguna mid baan u dirnay madaxweynahana koobiyaan siinay anagu xilkayagii maanaan gabin horta isaa gabay arrinta guurtida uu ka sheegay ee uu leeyahay ceelaf weyn baa loo dil waayay ceelaf weyn waxa tagay horta ninkii wax kala garanaya baa guurti anaga intii golahan soo qortaa ayaa joogta haddii go'aankayagii lagu qanci waayay in aan waayeelkii anaga culimo lahaa ee salaadiin lahaa ee uqaal lahaa ee ninkii wax kala garanaya lahaa in ay tagaan waa xiriir Maxamed Koosar Star TV magaalada Hargeysa